ماشي ثقب لها ناس كان ثقب هاستو كده حكيني صوت ياري كان عندها جهنس ما ايش عاد اكو جرا سما حال عاود قلبك وضعي وعليكم السلام نعيمه هدا انكو اركا مركز صحوي هذه شيكه هدا يسكر احسن طاي هي مركز هدا بلاوي يا هوشي يا شقادي السود واعد كل جين لكن هداي وحن أركي أو كلية ضدهم بس سوق لي أنا وحن ماركينين عبارة ضد كان سوقينا إن شاء الله هدو إلى هاي رهدو ها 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 هدو وايد أركاني ما إما قشاء ذو ها هدو كوتشي ذو كوتشي سيفي عن هدا سيفي عن سيفي عن مركا وايد دمية واد داري واكوسو نقضي عادي شيء كدس كنقطة مركا يا marka sheekada caadi ay isaga soo biyo shubatay hadda waa idin jeeda si fiican hadda aadiyad hadda waa fiican tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horta dad badan baa maxaa la dhahaa iga soo codsaday intay xoogaaga dagabdhuhu imaanayaan waan sugeynaa waxaan sameeyay ayaantii calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bushra soo dhawo walaal macaan kulligii soo dhawaada waan salaamayaa سلامت مسلم كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل جيس ودوادة قبل أيا إلى سوا خلي آد وبدن هبين هرو وحن سميي علشان أنا جا قايبت هذا فيسبوك جا كجلي وحن سميني مركا تمها النفقة لما رينا يو أو تمها أيكو بحيان مركا قبل بدن إلى سوا حريري يو معلن هرو آد إن دهاي قعمها أيا وايتنين لقو سميني علشان وايتنين كريم أيا سمين دونا أو قعمها marka wixii aan ka sameeyayna waan idin sheegay marka noogu soo xilibaa ay u tiraahdeen marka caawo gabar baa ila joogta wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu gabar ayaa ila joogta oo aan marin doonaa gacmaheeda labadeeda gacmood mid aan marinayaa mid kale ma marinayo marka alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu soo dhawaada marka faraqa iyada u dhaxay sababtoo ah hadii aan isku fiiriyo oo gacantayda hadda ku sameeyo ma kala garan kartaan labadeeda gacmood boo cad yihiin anigu jirkeygu waa caadi marka gabar madow ayaa ila joogta midab madow leh marka gacmaheedi ayaan idin kala tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo xagan soo fariisay soo dhawow si gacmahaaga kaliya loo arko marka cabaar ma sugnaa gabdhaha oo calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada meeshan dumar ayaa wax loogu sharaxaya xoogaa ragga iska joogan gabdha ayaan gabar ay gacmaheeda tusi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo mar dhow ma sugnaa wax yar mise misawaa waxyaabo badan caawa idin hayaa maasha Allah oo aad iyo aad u badan haduu Ilaahay yiraahdo caawa bahalkii hadda ka soo dhigaa way ma kan ma ma kan ninka raali noqda gabar ba gabar ba iga qosis warhead raali ahaada gabar ba aad iga qosis waxay u malaynaysaa ayada kamaradu ku aadinayay umalaysaa way carcaraysaa marka bal raali ahaada aad bay qosaysi bal waxaan isaga tirtiray waxaan ilmaha iga soo tibiday raali ahaada ya dadka markay qoslaan oo yaan ahay raali noqdo marka bismillaahi rahmaan ha gabar baa yidhi marka way way waa calasha way carcaraysaa ma fahantay ha taa isii kaliya
بل أنا سيارة ترتري وكذي قبل بقى واحد ترى إذا قبلها واحد هان متقع ها ناقو عمر كي سافر يستن هل كان مايك أبي اسمريان بل واي أكتا بل حاشدة أن تسا مرك حاشدة عاود أن تسا يعني مايك أبلا يا وش جيجي إن كلا هاد مايك أبو أنيق يا أيامها واحد سال يسكت عاية ذي يا مفانتين يا ها أنت مايك أبلا سافر سا حق السافر يستوى ولا ده مايك أبو وش هلا يستن مايك أب ما قبته سيدا يا دبا بقول قفنا وأوش يا جو حامكو يري وش قف مرك هلا يسي هاي مايك أب تكمل صوب حدا مرك وحوي مثلا فيسبوك على ده ولا استبق على الصومالين عقل ملهن بدن والله هدان إدين شيغو دات بدن أيا داتك دبق على أما داتك كتيرة قف كست وحوي وحي سأسق أي حي سنكرا سيدو ربو وحي سنكرا ما هداتك إن داتك أي دبق على والله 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 بين إدين مشيغو قف كست إلا وحوي يعني إنه قف قف دبق على مو ناس أنا أنا مش علي قبلها ولا عليها وح يبسنا يا أما ماشى كتيرنا وح كشيء يقو لكن وح يسمعيان وح لده برسونال أتاق بسمعيان والله بين دين مش يقو ده كي أتاق يعني ولا بديركت بالغو أتاق يا هذا أنا وح بس سمعيان بالغو أتاق يا لولا ميك أب يا نو وح سي وح بروبلم هذا ميك أب سومر سو سوق وحسيت وأدمل سوق ريسيت نوا أوكي هذا ميك أب لان هذا سوق ريسيت ده كويش قاعد تستد نوا أوكي وح كسمر كسب أوكي وين لكن aw had barnaamijka idin wado waxa weeyaan waxa dhacday gabar ayaa ii joogta oo aan gacmaha u marinaya baa waliba aan idin tusayo baashi laftigeeda amrinay waxa weeyaan waa xulbad code muko go qabanay aan isugu bal hadda iga qosol si saadar mid kale ay ugu dareen soo qaba geedkaasna hadda wala dhan yahay ha qolka waa dad badan baa ku jira meeshani waxa ku jira halkaan waxa ku jira xulbad waxa ku jira bahalka baking powder weeyaan waa bahalka keega lagu sameysto iyo qalkaas weeyaan ma fahanteen qal weeye qalka cuntada lagu darsado ama edig weeyaan intaas ayaa la isku qasayaa haduu ilaahay yiraahdo waad garateen somaha waad garateen ha marka gabadhaan gacanta u marin doonaa gabadhaan gacmaheeda hortiisa tusaya keen waad u jeedan somaha tan waad u jeedan labada gacmood is agdhigdee labadeena gacmood waa kuwa waad arkteen somaha hadan qoraalku waa xirmay miya waa xulbad weeyaan waa qal weeyaan iyo baking powder ha soo dhawaada kulligiin way way gacanta dadku ma tusay waa ha xulbad weey xulbad xitaa xagaas ay taala soo qaba baa sida weegtaan tusne marka wax secret ameeshan ma yaalan wax aad baa leen tusayaa idinkuna hada rafiisa anigu intaas waxaan ka sameyn doonaa xagga dhinaca dhinaca waxa ka sameynayaa whitening cream baan ka sameynayaa lugaha iyo gacmaha ku taalo bacda ku jirta yar baan ka ha waayada keen okay waan ku soo celin doonaa horta bahashaas weeyaan magaceedu waa taas xulbada ku qoran waad aragtan somaha xulbad weeyaan haye waa qal weeye xagga halkaasina qal waaye waa edig noshka hadii la dhaho hadii kale waa qal ingiliishkiina muxuu ahaa vinegar vinegar waraadi lagu wax filimeynaya xagga soo fariiso baking powder ama bahasha lagu darsado kiciso kiciso af Soomaali lagu hadlayaa waa kiciso ya ama fiiso ama kiciso hadba qofka sidoo u yaqaano intaas aan isku daray waan isku walaaqayaa mujeedan sofa leeyahay maleyana tan iyo sir overa maya maya aadna kuma keysa tartiib ah haga way iga yara qalashay intaan si socono soo socono maanta ken gacanti baan marinayaa hadda waa arkaysaan
waliba meelahan mu jeedan meelahan halkan madawgu ku badan yahay halka kala goosiyada gacanta soo dhawade halka kala goosiyada gacanta meeluhu madawgu ku badan yahay ayaynu ku badin doonaa insha Allah ee xitaa cidiyaha dadka cidiyaha madmadow xitaa cidiyaha gabadhan hadda waxa u saaran cidiyaheeda waxa u saaran ee rinji baa u marsan laakiin dadka cidiyaha madmadow kale ma bala sameeynaa ha ee waxa gelisa xaga galof ha galof sal gelinaya ilaa iyo 20 daqiiqo insha Allah hadda meesha suulka hada xaga bilaasay لا تسيب أول حدا ما خاصة بحنا خاصة قليها قليها ولو أرك ماي ممكن بروي كيلا ها وأركتين سوما ها مركة إيه قبل ده يا قلوف قبتا هاد كله ها قلوف سي قبتا وتا مركة حين سجينا إلا إيوه لباتن دقيقة إلا عشان يتمان دقيقة هدو إلى هيرة هدو بين سجينا مركة إن شاء الله وهجاج دونتا marka gabadhaas waxa soo baxay gacanteeda hadayna waad aragteen gacanteedii ha tan waa tii kale ha tii kale waa taa ma aragteen gacanteeda ha gacantaas hadhow iyadoo gacantii oo saas u dhalaalayso quruxdana soo bixi doonta saas ah ana hadda waa marsan lahaa laakiin da anigu waxaan ahay qof cad marka calashan iguma soo baxayso malay kala garanay inaan caay calshan gacanti dhaqay in kala laakin dadka kale ha salaam aleekum soo dhawaada ee gabadhan ba marka hadda ilaa 20 daqiiqo aan sugeyna ee haduu ilaahay yiraahdo wixii ka dambeeyo 20 daqiiqo ee way soo bixi doontaa insha Allah waa ka soo dhaqayna waad arki doontaan marka faraqa u dhaxeeya gacanteedan iyo gacanta kale hadayna waa inaan tusay ee waxa kale oo caaw idin haya program kale ayaan idin haya oo ah isagana kareemoyin cusub mana idinku cusba kulay waad aragteen oo lagu gadaayo halkaan aan kareemkaygi ahayn laakiin kambanigan waa kambanigan weeyaan waa kambanigaas weeyaan muujeedan forever lifing maldaha marka waa kambani aad aragteen had oo calashan kambanigan hadda ay naciimo alaabtiisa cabayso waad aragtan baan u maleynayaa kambanigan wada aragtaan soo maaha kambanigan calshan mar dhow aniga waxaan ka noqday waan iska soo qoray alaabihiisina waan dalbaday mar dhowna way ii imaanayaan insha Allah cidii doonaysa kirimooyinkooda iyo dacartaas la cabayo aniga ayay ila soo xiriiri doonaan haduu Ilaahay yiraahdo waad aragtaan baan u maleynayaa waad aragtaan ha madama aan kambanigan aan ka noqday madlam sababta aan madlamka uga noqdayna maadaama anigu kriimkayga uu yahay kriim ay ka sameysan yahay calashan kriimkan dacar baa ugu badan inta ka sameysan aniguna sidaas ayaan ku jeclaaday kriimkan ama alaabahan dacarta ka wada sameysan tahay oo complete ka ah waa company weyn oo laga yaqaano adduunka oo dhan marka insha Allah hadii aad wax ka doonaysaana waad heli doontaan markay alaabada ii timaadaan insha Allah waan furi doonaa alaabada hortiina ku furi doonaa waxyaabo badan buu leeyahay niciim alaabta loo soo diray kale ay cabayso wuxuu leeyahay calashan kiniiniyo wuxuu leeyahay calashan malabkaas buu leeyahay xitaa oo daawo ah kiniiniyashaas uu leeyahay adiga waxyaabahan wayan shirkadan ay iibiso wax la isku caateeyo waxaas laakiin anuma doonayo inaan waxyaabaha la isku caateeyo iyo waxaas aan iibiyo laakiin anuu waxaan iibinayaa oo kaliya waxaan iibinayaa kareemkooda makeup bay leeyihiin kareem bay leeyihiin mid bodyga hay leeyihiin mid face-ka hay leeyihiin waxyaabo badan bay leeyihiin shaam bay leeyihiin marka anigu waxaan iibin doonaa haduu Ilaahay yiraahdo laakiin anigu ma iibinayo wax la cabay ama wax la isku caateynayo mad ma rabo inaan iibiyo marka anigu waxaan ka dalban doonaa kareemoyinka haduu Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay nagu simo okay marka waxa idin tusi doonaa oo kale gabadha badan ay soo wacay habeenkii aan calashan sameeyay xinnaha oo aan xinnaha sameeyay ayaa gabadha badan soo waceen habka timaha loo nafaqeeyo noo sheeg bay igu dhaheen marka hadda idin kugu soo celinayaa iyadana cilaankaas waa taqaanaana u maleynayaa waa cilaanka timaha weeyaan isagoo madow ahaa jira isagoo brown ahaa jira
علشان قفكم ما نوع يردونه أسوقه كلر هاجرة مرك لكن وإعلان لوجو تلاقي تما هويان كله يتكامده وحلوه إيبيا صومالي ذا وحلوه إيبيا تكامده أجنبيجا مالها سلوه إيبيا مرك وإعلان كإعلان كهويان إعلان كأي وحلا سكدر يا أو كنت أنت هذا عس إيسوليب سي علي ها إيوه وكنت أنت هذا أنت هذا عس أي الله إسكدر يا أنت هذا عس مو جدا ها إعلان كان وكدر يا واقصة يا أنت عسينا قبل إلى شو كتام هذا حلو مرينا يا يضنا عاو مدح والو فونين يا والو قرحين دونا تيمه دو دير دير او داركي دونتان او كالا اسكا عرقا يا مركا عاو واح بادن او كالان ايدين هيا دي عاو واح بادن او كالا ايان ايدين هيا مادام انا ايامهان ماشاني انا سو قلين او انا اذا كسو دا هاي ولي ميت كالو لفورا يا كوشرتا مركا وحيابا بادن اد كفا ايدي سن دونتان او ان سيكريت اهين او اد ايدين كنا كفا ايدي دوتان ايان ايدين هيا اني ونو وايد كفا ايدي يا لفتي جينا oo kriimkayga dib sanaysan oo waxaad iga iibsan doontaan whitening kriimkan aan sameyn doono haduu Ilaahay yiraahdo ee saliid baan soo wadaa waxyaabo badan ba jira soo dhawaada marka waka ma sha Allah qolka ilaa 200 oo qof uu sii maraya marka ku soo uruura yaa sasala idinka rabaa keen gabdhaha waxa quruxda ka jecel mala ma isku soo dilayaan markii la dhaw waxba la qurxinay waa ka ma jeedaan ilaankina bali kan ku naqaa ina taag salaay min bash marka waan qasaya hadda gaba dhanbaan u marin doona haduu Ilaahay yiraahdo ha iyo qadiikan waxa lagu daraya fiiri waa ilaanki iyo kunti inteeda asayd waxa lagu daraya caano qumbe oo kaadi aanihi qumbaha aha saliid oo yali badan ii keen aa marke saliid dool iyo liibada iyo liin dhanaanta ayaa marka hore madax lagu hormarinaya wax yar ikaan liin dhanaantan ma aha liin dhanaanta green ka ah sugu idin keenaya tan xitaa cid doonto way marsan kartaa laakiin tan green ka isticmaala xag وحير السجية ها عاديات قروحه على الشجع يبقى عن كهين ويان يو وحيابها النشرال كأه أيا في عن مركو وجه ريسو لين تصن استعماله أنيو لين تصد مذا كح قيسا مركو هري فيري سومالي ده أنو حن سميناتي مها أنت كرو أم بكت دقنا لقى مذا قتي ما حتى شام بذا مركو مذا حكود دقنا يسيد وأنا ساق عنت تراديد مساجي يسيد ويان ماشتي مها قصو بحان waynaad gacanta saa ugu masaajeysido oo saa ku tiraada marka leentaan gudaha hoosad ku masaajeynaysaa waad masaajeynaysaa madaxii ku masaajeynaysaa saas meelahi ka soo baxayeen oo dhan calaashan jajabkay ka ilaalinaysaa timaha jajabka ayay ka ilaalisaa leentan waa ku xuqaysaa waa ku xuqaysaa ku xuqaysaa hal xabad ku dhameynaysaa markaad ku dhameysid ayaad waxaad marsanaysaa olyaliibadaas olyaliiba waa noocay tahayba anigu olyaliitanaan marsadaa oo jecelahay tan baad ku shubaysaa madaxii waad ku marinaysaa bac baad ku xireysaa ilaa 15 daqiiqo 15 daqiiqo markay kuugu xirnaato oo sheegane qofkii loo boqol qof maraya waa la dhamaaday waa kaasa waa la soo wacay caawo oo dhan waxaan doonayaa inaan qaybta telefoonka iska xiro waa iska xiri waayay daatada inaan soo galan doonayo waan ka soo gali waayay marka telefoon problem buu nagu hayaa laftigiisi ma fahantay waa ka sadad already way bilaabatay soo ma jeedid marka waxaad ku xireysaa bahashii 20 daqiiqo kalad ku haynaysaa saliidii iyo liintii madaxa kugu jirta ha dhawdina alaabtaadii oo aad saas isugu qasatay soo ma aragtid caanihi ukuntii inteedii casayd ayaad madaxa marinaysaa ilaa lafta hoose baad saa u soo marinaysaa dhac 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 wixii oo dhan markaad ku soo masaajeysid bac baad ku xiranaysaa ilaa iyo 30 daqiiqo kale
حاجه على شان 10 دقيقه الا 20 دقيقه 30 دقيقه كل كو خرنيت دغ واد اسكو سو قاديسا وخي ودن واد اسكو سو دقيسا حدودي سليد قنبه سليد قنبه اي كانو سليد قنبه استعمالا سليد كلا مدخ ايغما مريو وفعلا نوعا استعمالا ادين شيغي دونا ماركا ان ادن تسيا او تيما هاجاجيسا اما بخيسا سليد اسان استعمالا سليد اسد مرسنيسا تيمها فونينتا بدن اي وخا سينو اما فيعنا waxaan sameeyaa markaan qalajiyo wax yar baan foonayaha shanlada ku shalayaa madaxayga kadibna roolimadan ku xirxiraa marka hadhow ka furtina qurux waayaa saatiimi halkaas ku furisanayaan xoogaa kadib waad fahanteen baa umaleynaya somaha waxba ma qoray waxba ma akhrinayna maanta dhan anigu haa wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhawow haba waalayn salaam ayaa ku ligiinba ma timahayga ku tusaa سبحان الله بل نمك هالكا فرديو تيمها يتسكو داهي كور ورسكو حشوذة بل كو داهان وكتيمها يقعد نما تصيه هبلاهان باو وحو شرح يا سو ماليادون وفا إيدينا ياي نمانو إذا بدرهد تشوشيه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مركا وافحان تين سو ماها حلبادينا حلبادي مركا هالك دمر دو قاعانتي إلا إيو ولي ولا مقاري وقتي قاعان قبادك ساري يي ها عيب ويان ها تيمها نتسبي كليه سبحان الله حشوذ متشرة ماشان waa dibaato ha body lotion ayaan ka sameyn doonaa hadda waxaan aan hadda idin tusay oo whitening ka ah ayaan body lotion ka sameyn doonaa cidii doontana iyada suuqa ka soo iibsanaysa sidaan hadda idin tusay xulbada qalka iyo maxaa la dhahaa baking powder ka isku darsanaysan wax yar oo cusba hadaa rid ku darsaa hadaa rid adigu jirkaad marsanaysa marka hadhowdi marka lotion aan lagu dari karaa markaasi body lotion markaas laga sameyn karaa cid doonaysa in lotion sameeyso whitening ah sidaas ay u sameeyneysa ya wax secret la dhahana ma jiraan yaan been la idin sheegin waxyaabaha gurigaaga yaalo baad isku cadeyn kartaa hadaa doonaysid oo lotion ka dhigan kartaa oo aad isku qorxin kartaa marka sida ku dadaala aniguna waxa weeyaan waan idin dadaali doonaa haduu Ilaahay yiraahdo idinkana ila dadaala de oo creamkayga iga iibsada dacarta ah gabadha badan oo iibsaday ayaa qolka ku jira assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh farxiye ismaaciil soo dhawow gabadha badan oo isticmaalay ayaa qolka ku jira oo calashaan waxyaabo ajiiba ka arkay meeshaasi marka waa kaasa soo dhawaada kulligiin gabadha hadda gacanta aanu u marinay bahasha ayaa mar dhaw ilaahad meeqa ku marsan tahay waxaan maleeyaa 15 daqiiqo ma ها اوكي انا طبعا دقي بما سنت ميا ها ها marka waa kaas waa faa'iideysataan baa umaleynaya caawo si fiican wad u faa'iideysateen soomaaha shirkadaana cidii doonaysa dawa igala soo xiriiri doonta haduu Ilaahay yiraahdo dacarta iibineyso maalintii aan maxaa la dhahaa alaabteeda la ii keenana waan idin soo furi doonaa halkan live baan soo galayaa dalabkan idin ka qaadaya haduu Ilaahay yiraahdo ya hadda doonaysan xitaa taa lacabay waa idin dalbaya anu laakiin ma jecli wax lacabay inaan dadka u dalbo bahasha lacabayo waan idin dalbaya hadda doonaysan waa dacar anigu markii hadda waan u tagay qoladii way soo dhadhansiyeen qaraar bay ila ahayd marka inkastoo aan si fiican u dhadhaminin oo de aan ka baqay haddana laakiin kriim kooda aad buu fiican yahay kriimoyin aad u fiican ayay leeyihiin oo heer sara oo data oo night leh oo maxaa la dhaa makeup bay leeyihiin waxay leeyihiin saliida wajiga la marsado waxyaabo badan bay leeyihiin oo aad u fiican anigu laftigeyga ayaga shirkadaas shirkadan ka faa'iideysan doona insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo ilkayga cadaantood dadka yaabtay Soomaa ilkaha maxaa marasuulay nin iyo naag waxay yihiin maqaanay ma naag baa maswaanay waxa hadlay ilkayagana kareem baa maray kareem ku cadaad ilkahana waxay rubi ma asiso waa saxda raalli hada raalli hada ninkani naagaha la shidaya muxuu ahaa waryaahe hablaha ma ka dhexbaxdid miyaad iscadaynaysaa adiguna
يا ميال صدقيسا ولالو حسنو ميال صدقيسا يا وحو كلها يلكها محاتكو عديسا ما بحشونا يحتا سبحان الله يا يا وي سهر عبدي ابايو وحن اسكو دري وكن اي اعلان اعلان كاس مدحا اي اللي اندانانتن اي السليت اي عدي دوني سداد بدن بعملها بكا الارشي كو اه لكن انا كومي هي الارشي او دادك مدحا دقار باد دادك مدحا عنعنا لكن انا بوان مرصدا قفكي ربنا ملابو كودر سندونا الكاي جميع العادي هنا ما شاء الله الكا لفتي غود وحان مريم هادي شيغيا ما حان مريم ما قرنيسان الكاي غنا الكاي غنا وحان مريم كريم كاي دعرتا ايان سا او مريم وي عدانين ماشي لا مرنا وا ايدا اسك عدانيسا بل سو دواد ايدنكو الكها يا واخ كاستا وا لين سين دونا هادو الهي يراهدين يا ها marka waxa weeye meel ka su'aal ka cadeyn doona hada gabadhan gacanteeda aan tusay mar dhaw way dhamaataan u maleeyna way soo dhaqi doonta ha soo dhaq way inta tusaysa gabadhi gacanteeda way maanaysa insha Allah habar yar maxay waydiisay saadiyo maxay waydiisay habar yar macaan aan ku jawaabe soo qorday dhaqso wax badan baa la qorayay sida ilaahay ku sameeyay wax ka fiican male laakin hadana waxa weeyaan waa la isku dardaraade sidoo alla ku fiicneeyna waa lagu socdaa waana la isku daraa ha marka anigu waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo oo aanan dhihin waxaasi waa sir iyo waa la qarinaya iyo waa sidan inaanan dhihin baan doonayaa ay ka faa'iideystaan ayagoo gurigooda jooga gacanta kala horta keen marka ugu horeysa tan keen gacanteedi hore waatan haye gacanti kala na waatana haye maxaa dareenteen marka hadda ma soo jeedaan oo gabadha gacanteedu ma eegaysaan gacanta kalena labadooda is agdigdee labadooda is agdig labada gacmood eega marka haye labada gacmood oo u jeedaan marka inay kala nooc yihiin soomaa soo dhiche tan waatan haye hadda waad aragteen Soomaa ha midigta iyo bidixda wayan marka tan marinay waa midigta okay tan marinay waa midigta marka labada gacmaheedina waan idin tusay inta aanan marinin marka hadda midigtina say u dhalaalaysaa waa idinka arkaysan marka adoo gurigaaga jooga ayaad waxaad marinaysa qalka wayan waxa kale booking border fahiso iyo bahashas maxal dhul badda ayaad isku dareysa wax yar oo cusbaha ku darsanaysa adigu hadaa rabtid xog ay umada u yihiin oo kale wax yar oo cusbaha ku dareysa waad ismarinaysa marka ma fahanteen cidi doonaysan iyada sameysan doonta kareemka intaas sameysan ayaad lotion kale ku darsanaysan jirko dhan baad marsanaysan marka walaa gacmaha walaa jirko dhan baad marsanaysan quruxad ku soo baxaysa marka waa faahanteen soomaa iyadana
اوكي حقا وي قبلنا وايد انتصي وح سكرد لدهانا مجران ووح قرقا قيالا ادعونا يسيد وقلبات سوء يبسنا يسا حلبدا ساسوق عادنا يسا واكاس عانيو مركا ايقو اللوشنا او دير ايان سمين دونا هدو الهي رهدو او اد ايقا يبسن دونتان عدي سميسن ويدو وي ايقا يبسن دونتان ان شاء الله اعلان كان واكونت لنا عيدا يلوغا اعلان كاس سليد داس سليد اولي الليبو اللين دانان انتا ساسكو قصان ايسا ايو عانها قنبها انتا ايه اسكو مرسان دانتان هدي الهي يرهدو مركا وحوي اد باد اوغفا ايدي سن دانتان ان شاء الله علشان واح سؤال عدي قبتان هاي سوي دي ساني هدو الهي يرهدو رحمو حلبت مقرن اي سيدميا xulbad waxa la dhahaa geedan ee kulay afkaan ay ku qoran tahay sidan heera wal heera wanu maleenay kulay waa un dukaamada ajnabiga laga helayaan iyadoo shiidan iyo iyadoo aan shiidneyn labadaba waa la helaa ee lugaha baa ku xireysa lugaha bacbaad ku xireysa marka aad marsato bacbaad ku xireysa ma fahantay gacmahana waxaad gelinaysaa golofis ha gacnaha golofisa gelinaysa lugahana bacba ku xireysa haduu ilaahay yiraahdo marka ee xoogaa markay ku joogto way isku qoyaysa way isku dhididaysa way ka biye wixii oo dhan nadiif ayaa waxa cadaan ah soo baxaysa xitaa cidiyaha haday madaw yihiin oo aad daawo madawayso kale ama cilaan madaw aad marsato oo aad waxaas marsato markiba way ka go'aysa markiba way ka dhamaanaysa way uraysa xulbado dhibaato ma la urka waa wax dhibaato ma la qalkaba xoogaa ur adag buulaya qalka baxooga wuxuu leeyahay ur adag laakiin wax dhibaato ama jirto waad iska dhowdi saabuun calshan shaa dushka saga dhaqaysa cream oo dusha had saga calshan maxaa la dhahaa shampooyinkan lagu qubaysto kale ayaad ku dhaqan doontaa aniga haye sacadiyo wajiga huruuda wajiga saliidda lehna cream qalalan baa la marinayaa oo aan saliid badan lahayn nasro waxa weeyaan waa qalka u dheh qalka iyo fixiso laba dheh cusbo saddex dheh xulbad afar dheh intaas ayaad isku qasaysaa hortiina ku qasay gabadhiina waan mariyay gacanteedina waad aragteen waa idinka caawa yaa marka sidaas weeye gabadhii lugaha ka madow gabadhii gacmaha ka madow intaasi has ku soo dhaqdo yaa haa aniguna Norway baan joogaa su'aal haye maay muna muna haye jawaabti waa lagu hayaaye maxay su'aalaysaa kareemka hee kareem qalalan haa waan hayaa kareem qalalan iyo mid qoyanba haaraha de kareemkayga gooya haara wax gooya miyaad raadinaysaan maye kareemki yuu be kareem baan goynaya haaraha oo ku dhalaalinaya oo qurux ka dhigaya yaa de maye ma barke kareemkayga ii soo qabta bal kareemki maye waa bu waaye kareemkaad intuu si lahaa waa la ahay be heeladanay kareemkan oo abaa heeladan yaan aqaanayoon u jawaabay idinkaaba idin shaqaynayaa meesha idin fadhiyaaye maxaad i weydiisay walaal haddaan akhrinaya waxaad i weydiisay usaad okay muno timaha hadday go'ayaan waxaad marinaysaa lindhanaantaas lindanaanta timaha marinin timaha laftoodaad ku xoqaysaa ku xoqaysaa saliid oo liiba ah baad ku radinaysaa kadibna cilaankaas iyo ukuntaas iyo waxaas aad marsanaysaa iyo caanaha qumbaha timaha kama gooyan aniga timaha bay way iga gooy jireen laakiin intaas ayaa iga bixisay aniguna
قاد قنعدي سومها الله ده نايم حي ويدي سأنا أنكو جوابه هاي ما حد يويدي سي يا قارتو حد مارين كرتا كون هذا عن قعمها مارين أنا قارتو هذا مارين كرتا يا واحد صرنا قاد ما حسنتي يعني دمكوا بقى xulbad inaad weydii inaad weynayso ila maaha hadii aad degan tahay Soomaaliya hadda joogtidna mid fiican laga hela oo asli ah ee wadamadan kale oo de Yurubta meelaha kale la joogo oo dhan tukamada ajnabiga ah iibiya magacan hadda idin tusayeen ku qoran tahay marka halkaas aad kala xiriiri doontaan wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh insha Allah ha ku eegood fiicnaan doontaa marka kareemka haaraha biyana waa kana aniga haya isagoo saddex nooc ah cadacar buu ka sameysan yahay shirkadan kala oo dacana insha Allah haddu Ilaahay yiraahdo iyadan la xiriir doona laftigeeda kriimoyin badan oo dacar ay haysa laakin sida ay wax u sameeyaan iyo sida wax u jiraan ma aqaan naciima hadda marsanaysa iyadana waynu arki doonaa naciima hadda loo soo diray kriimooyinkaas marka iyadana nooga warkeeni doonta laakiin already aniga de shirkada mar horan bala xiriiray waan dalbaday oo way ii soo socdaan haduu Ilaahay yiraahdo maxaa tiri abaay ma ku fahmin ma wiilba waxaan hadlay afqaad ayay ku rabtaa maxay tahay afqaad ayay ku rabtaa maxay tahay su'aasha kaaga jawaabay dadka xitaa waa lagu amrayaa ka waraa la Soomaali ba su'aasha ka jawaab baa lagu leeyahay he maxaa ka jawaabaa haladanay lambarkayga walaalo waa kan aniga kuu soo qoray lambarkayga diyaar weeyaan waa ka lambarkayga ha Sweden waa laga helayaa Jarmal waa laga helayaa meel kasta waa laga helayaa oo ila aad doonaysan timaha dadan ay hadan sheegay Firdous Ahmed gabadha wadata abaay hada idin sheegay haduu Ilaahay yiraahdo cajalada ka daawada dib inkastoo cajaladaha aan markaan ka baxo aan tirtiro anigu oo aan doonin inay sii socdaan ha lifekaas intaas inay ku ekaadaan un baan jecelahay haddii kale way iska soconayaan oo maanta dhan waxba iska sheegayaan dadka maxaa dhacay suuse yuusufey maxaana ku xishoonayna walaal maxaan kaa sameeyey sabab xishood la-aanta maxaa iga sameeyey ma inaan halkan soo galo oo aan wax iibsado ayaana ku xishoonaynin ma dad baan caayay ma dad baan wax u dhimay maxaan sameeyey walaal sahra meesha suwana laga wada helayaani adigaba roda Sweden iyo Tabori iyo waxa laga helayaa walaal iyo Stockholm haduu Ilaahay yiraahdo timaha ha walaalo okay ma inamadaad ka hadlaysaa ha anigana waxaan leeyahay gabadhu ma xishoonaysid bay ilaada waxaan idhi ma wax ceeba ayaan sameeyey waa yaabanahay buu waxaan leeyahay gabadhu maxay xishoodka ku dhinaca xishoodka ku geysa haa adontii allah waa laga helaa USA iyadana okay haye insha allah may sorry hadaa tiri waa dhib mala laakiin waa ku weydiiyey un anigu
سلام الله ولا جا خالد سلام تو سلام انتين كل جينا اوكي هذا سؤالي هو عدم هذا سوما انا وكب حيا ماشا برنامج كيو عدم هذا سيك له هيدا تيمي هنا واشي جاي شركة عصب نوايدين شي جاي ان شاء الله وان مردو كريمين كذا ان كان دونو دلبات كا وحقينا مركا وايد كادين سو دو هذا aa waxa lagu hayaa gacmaha ku cadeyn lahaydan waa idin sheegay oo aan si raheen waa la idin sheegay deecaawa sheekadu waa bilaabato soo ma jeedan sheekadu istruktuurki waa bilaawda ja already waa bilaabato soo ma jeedan oo dulqaadka aan muujinayo muxuu yahay walaalo ummu maxamed amin yaan caayay yaan wax eray soo aniga waxay su'aalaha ay weydiisan ka jawaabayo soo aniga idin faa'iideynayo soo aniga wax idin sheegay maxaan sameeyay marka ma wax khalad ah aan sameeyay maxaan dulqaadka ku muujiyaa yaa waan beedin wanaajiyay ha soma somali wallahi laga ma xil buxo laga ma xil buxo dadba dadka waxa idin ku fiican idinku idan dhahayo maxa way sir waayno waa sir alaabtan secret banoo tahay lama sheeg sheegayo laakiin anigu wixii dhan baan magac idin kaga soo dhigaya qofku calafkiisu leeyahay ha qof kasta calafkiisu leeyahay wixii aad ku faa'iideysataana ku faa'iideysta wixii kalena waa ka ee shaala habar yar waa ku cafi xasan oo timahay hadii aad soo hagaajisanaysidna dee waa lagu soo sheegi doonaa xatimaha ku hagaajinaysid ila maanta dhahab laha dhex fadhiday timaha siday u hagaajisanayaan habar yar yaa dad xanuunsan weeyaan haa soomaalidu laakiin anigu hadda anigu kariimkaygan iga iibsada wiilka wuxuu yiri aynu iscaafinno moogta waxa gac jirka kale xitaa waxa lagu cadayn karaa maxuu sheegaa waxaan gacmaha cadaynayo ilaan jirkana wuu cadaynayaa waxa lugaha cadaynaya jirka kalena way cadaynayaan mana aha kiimiko wax kalena ma aha waa waxa dukaan ka soo iibsanaysa waxaad cunaysid aad isku cadaynaysaa marka waxyaabo badan baa naga maqan aanu anagu ogeyn laakiin hadda gabdho soomaaliyeed waxa soo baxay maa insha allah wax kasta sheegaya inkastoo ay u badnaayeen dadku ay leeyihiin ayse sheegaynin inta badan wax laakiin anigoo kale hadda inta badan waxyaabaha aan sameeyo dadku waa u sheegaa siday isku cadayn lahaayeen iyo siday wax u samaysan lahaayeen wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawow eedo faa-iisa soo dhawow marka waa ku dhaafa programkii haddaad socotaa baan u malaynaya ana haddaan ka baxayay yaa xilbada nooshkaha saana ku qoran kolay nooshka inay tahay in kale ma aqaana de waa un sidaan dukaamada markan ka soo iibsanayno waa taa ma u jeedaan eed maxaan waxaan ka sheekeynaynay gabadha faa-iisa la dhahaa hadda u sheegayaa oo hadda soo gashay eed waxaan ka sheekeynaynay sida lugaha loo dhaqo iyo gacmaha madmadowga ah sida loo dhaqo ama dadku shaqada daashatay oo gacmaha biyaha kulul ay calashaan biyaha kulul ama dadka ka shaqeeyo kale meelahan dadka waaweyn lagu hayo kale sida haddoo kale aniga waxaan ka shaqeeyaa meelaha caafimaadka dadka waaweyn lagu hayo waxaan isticmaalnaa daawadan oo had iyo jeer daawadan oo aashitada ah oo spiritka la dhahaa la isticmaalaa taasina daawada si xoog bay ugu daran tahay calashaan jirka ama gacmaha markastaba anigu jirkayga waxaasaan marsadaa oon ku dhaqdaa gacmahayga
مركز طبعا واحد سان سمايا ميت كلا نوي شرتا أو جمعها سجن لغو دقو جبر بعيش يكتئ يعني اسمه شقينه مركز وحيابها شركة لغو كرحيودن أنا واسو واحد سمايا نسان كافيه جا هادات كافيه جرو كوكرستان حشر كيسة أما كافيه جا ده مركز لكاريو حشر باك بحسو معها أنتي سهرت ده علشان أنت حنشده كهرتو جمعها أي سكراب وكلا لغة سمايا أنا جو مركز أنت بدن كاسن إسكراب كديكتا أو أنقع ماها كوسا ميستا هدان شقيني إيه هدان قرقة شو قبا مركة كافية قبا إسكراب كديكا أنقع ماها كوحو كديكا يا مركة باشا سير تان كلون كوشيغا يا إيدو فايسو أدقا هادي يميدون كوشا راحا ياي حل بدان قل إيدوي قل كاس وحيرو عصباء iyo booking border keenna calaashan fixisada intaas isku qaseysaa lugaha iyo gacmaha marsanay hadduu ilaahay yiraahdo xeer sare adoo ahaa hadhu soo bixi doonta gacmihi lugahi dhac jirko dhan bade marka hadaan waxaan soo wadaa cream jirka ah oo waxa laga sameeyay intaas marka cream kalaan ku daraya oo calaashan xogaa whitening ah leh oo de way iscaawinayaan marka jirko dhan buu qurux kaaga dhigayaa smooth qurux marka alaabta san cream ka sameyn doona iyo waxaan sameeynaa ee dad timaha ee waxaan sameeynaa ukunta inteeda dhexe oo jaalaha ah iyo cilaankan cilaankan timaha ee lindanaan aanaha qumbaha ah iyo saliidas oliyaliibada ah eedo intaas isku dareysa timaha marsanaysa dhag marka hore oliyaliibada iyo liinta ku xaqaysa timaha ku radinaysa cabaar hadhowna cilaanki oo qasan oo saas ah aya dhac ku siinaysa wixii aad diyaarsatay waad xireysa cabaar ka dibna okay baad noqon doontaa haduu ilaahay ilaahdo xulbada ha okay xulbada waa kana ma aragtay xulbada ha wata xulbada marka ladan xasan ee wax la isku caateeyo habeen hore waxa soo gashay gabar halkan ka xayeysinayso ee naciimay u soo dhiibtay alaabtaasi oo shirkadan hadda kambanigan anigu aan ka noqday ee madlamka aan ka noqday ayaa alaabtaaya laakiin aanu ma doonayo alaab la is caateeyo la isku caateeyo iyo wax la isku cayiliyo iyo waxa si aan gadaan ma rabo anigu waxaan gadayaa kareemoyinka kaliya ayaan shirkada ka dalbaday wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaat waa taa marka xulbada magaceeda sidaas aanu eegtay iyadoo miramira ana way jirtaa oo natural iska caadi ah iyadoo shiidana way jirtaa okay marka anigu waxaan hayaa anigu creamkan oo saddex nooc ah waxaan hayaa mask waxaan hayaa saabuun hadda waxaan sameeyay oo ya cream oo gel ah oo intaas indhaha hoostooda aniga aad ii madoobaatay dadka daalka badan baan ahay la mariyo oo de laga sameeyay asagana dacar marka kaasa hadda ii diyaaray anigu intaas ii diyaara baby lotion kana waan sameynayaa gacmaha iyo lugaha iyo jirka oo dhan ah kareemkaas oo saddex nooc ah waan hayaa oo haaraha ah ama wajiga nadiifinayo oo laga heli karo meel kasto adduunka ka mid ah gabdho badan oo marsadayna way ku jiraan qolka calaashan ana samaystay kambanina ma sameynin doktorna ma sameynin aniga ayaa gacantayda ku sameystay iyo maskaxdayda maasha Allah wadankaana ka sharciyeystay oo kareem oo sharci u yahay gurigaana ku iibsadaa dukaan guriga ayaan leeyahay marka soo dhawaada kulligiin ubax ayaa la idhahaa Norway aan deganahay magaalada Oslo waa idinka marka waad qanacdeen baan u malaynayaa ha waa intaasi weeyaan wa calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ummi oron miyahid abaya waxa la siiyaa kariimkani $25 xabadi cala xabo eedo waa fahantaa adiguna soo ma waa ku soo socdaa weli jidkan ku soo jira eedo insha allah waa iman doonaa waa soo socdaa hawlahan waxa weeye marna shaqo marna hawshan baan qabtaa marka jidkan ku soo jira eedo waxa soo wici doonaa insha allah
لغنا يا هيا ولا المعان واد ما حسنت هيا دي هنا ايه علانك وحالوكو كذا ايه وحالوكو كذا علانك مالهن او اجنبي او دان وكاسا وحالا دها رويل على دها رويل marka isagoo guduud ah jira isagoo madow ah jira isagoo brown ah jira adigu baa kala dalban doona haduu ilaahay yiraahdo yaa soo dhawaada marka kulligeen ajaladan waa tirtiraya hadda waa fiirsateen ajalada inay sii gudubto ma doonayo waan iska tirtiraya marka ma fahanteen haye khayra isku ognahay kulligeen insha Allah nabad geliyo